xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee baarlamaanka lixaad ayaa goor hoy lagu dhaariyay xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Xubnaha cusub ee la dhaariyay ayaa gaaraya 59 mudane, waxaana dhaarinta ka maqnaa 7 mudane oo ka mid ah 66 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ee liiskoodu xalay soo baxay. Waxaana guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka dhaarinta xildhibaanada ay ku wareejiyeen maxkamadda sare ee Puntland si ay u dhaariso xubnaha cusub. Baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland waxaan kula dardaarmaynaa anagoo haddaan nahay guddiga anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta in ay dalka jiheeyaan dalku meel marxaladu marayaa marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha allah ku jiheeyaan inuu dalku horumar gaaro oo dadka qurubtoodana laysu keeno insha allah mas-uuliyad baan ka saaran waa layn soo doortay xildhibaan walba oo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matalayo degmo ka socdaa dhowr kun oo qof uu matalayaa mas-uuliyad buu saaray nin xil qaaday eed qaad dadka badankiisu mas-uuliyiin bay ahaayeen insha allah ku dheeraanayo wacdina waxaanu ku filaa intii hore annagu insha allah waxaan jecelnahay inaan ku wareejino maxkamadda si ay u dhaariso waana insha allah ku soo dhawaada waxaan ku dhaarinayaa magaca ilaahay inaan ku dhaqmo diinta islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka lagii dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisa billaahi ugu adag markii ay soo gabagabowday dhaarinta xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayay guddoomiye ku meel gaar u doorteen ninka ugu da'da weynaa oo noqday Xasan Cabdulla Xasan oo horey u ahaa duqa degmada Boosaaso ee gobolka Bari sida uu sheegay xogeyaha golaha wakiilada Puntland. Mudanayaasha cusub ee baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland ee ku sugan saaka hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ugu soo dhaweynaynaa xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. waxaan ka maalcelinaa sidoo kale sidaad wanaagsan uga soo qayb gasheen inaa martaan dhaarta dastuuriga si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xoolasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. intaa kadib mudanayaal, si waafaqsan xoolasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland markaan fiirinay oo eegnay waxaa noo soo baxday in xubinta ugu da'da weyn ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee baarlamaanka lixaad uu yahay Xasan Cabdulla Xasan si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xoolasaadka waxaan ku codsanayaa Xasan Cabdulla Xasan inuu jeerka soo fadhiisto hawsha loo daadiyo. intaasi kadib guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay berri isu soo laabtaan si loo sii aanbaqaado doorashada. aniga xilkaygu waa iska gaaban yahay, waa ku meel gaar. waxaan idin sheegayaa keliya marka labaad waxa weeye xil weyn bayna saaran horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas ee laynoo xil saaray. taa markaan ka tago waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhaahdaa guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashada guddiga doorashada guddoomka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa galno. waxaan maadaama maanta meeshu ay muddo aynu joognay anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad la raacdaan inaynu berri u dhiganno aan isugu nimaadno annaguna aan soo diyaarinno ciddii hogaamin lahayd doorashadaas. dhaarinta xildhibaanada ayaa ku soo aasay xilli guddoomiyihii guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadku uu sharci darro ku tilmaamay liiskii xalay soo baxay una sheegay inay madaxtooyadu soo qoratay. dhinaca kale war ka soo baxay mushriixiinta mucaaradka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsanayn baarlamaanka cusub ee la dhaariyay maanta. cabdiwali cagaarana warbaahinta s b c garow. ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha, musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? haddaba macmiil soo gasho fibre optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. internetka
Somtel adeeg sida ammaan Somtel adeega sahan waxa uu ku fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka booliska hadaba macmiil maanta ba iska duwan gali adeega sahan garaac dadig 183 Fargeys kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeega hambal iyo macmiil waad ugu guuleysatay furashada adeega sahan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121